بسم الله الرحمن الرحيم ورتدماتي وسلامتهم هذا ما ركتي وهم بليين يا جوادة في عنا مركي لودين لكن هذا هو يحصل مركو ورهورتا وحالي دي شيء يعني تدوى تشربان تدوى بريال مدخوين هاي كليه intii la oran lahaana madaxweynayaashiga waaweynaa iga horreeyay waxaan kale ku tuntuusanayaa celebration-kay waa 2020 ka bisha waftigii soo dira marka ka baxday heshiiska wariye dhammaantii waxaan mar walba laga hadlayo rag iga horreeyay ka wada hadleen ama madaxweynayaasha ka hadleen ama dadooda ka hadleen qabiil waa dhintay qabiilka iska daayay qabiilkii dibadduu ku haray gudaha waa ka dhammaaday ogaada madaxweynaha si fiican idinku macnayn doonaa arrintaas oon hadalka intiisa badan u daynayaa adinkana wafdiga ii soo dira waana idin sugayaa haddaad nala shaqaysaan soomaaliya mid bay noqonaysaa horumar bay gaaraysaa laba sana na siiya keliya inteeda tiibkeegoon inta badan waa cusub tahay lixdii bilood waxaan ka casuumaynaa 100 qof oo geynaynaa dalka oo soo celinayna si aad u barataan waxa dadku u baahan yahay banaankaad joogtaan xor baad tihiin in qoryaha la dhigo iyo in shabaabku ay dagaalka ummadda ka daayaan iyo ilmihiina inaysan idinka xadin ka dadaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu